ma la dhiban tahay xanuunka xasaasiyada gudaha ma ka sheeganaysaa in badan xanuunkaasi habeenkii ma isku aragtay hurdo la'aan ma isku aragtay neefta kugu dhageysa haddaba maanta waxaan kuu sheegayaa 5 daqiiqo wax ka yar inaad ku cilaajin karto xanuunkaas xasaasiyada gudaha insha Allah ta'ala haddii aad nagu cusub tahay naga mid noqo haddii aad hore nooga mid ahaydna kuma haseed oo shargarey la igaray ruqiyadan ayaad waxaad ku akhrisanaysaa biyaro saafi inta soo qaadatid iyo saliid yar saliid ha ahaato xabad sawda ama zaytuun ama saliid macsarada mid aad awoodo laabtaad gacanta saaranaysaa waxaad akhrinaysaa suuratul faatiha 7 jeer ku tufaysaa ayatul kursi 7 jeer ku tufaysaa suuratul ikhlas ama qul huwa 3 jeer ku tufaysaa suuratul falaq 3 jeer ku tufaysaa suuratul nas 3 jeer ku tufaysaa ducooyinkana waa daba dhigaysaa ducada kuwaad waxaad akhrinaysaa a'uudhu bi kalimaatillahi taamati min sharri ma khalaq ducada labaad allahumma shfi sadri wa yassir nafsi وأصرف عني كل أذى وحساسية دعاء السدحات اللهم رب الناس اذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما دعاء فرات حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم سريد هذا واد مرسنة ساقيات تنقرب بيها قتاليش أنا واد عبيسا مر والبعون عن أدرنتنا أما أركيس هردلا أدرنتنا انت أنا نخش آخر سنة إن شاء الله تعالى حنونك حساسية دب دنبك صلابنا إن شاء الله تعالى لكن بالصدق واليقين لقاك باهنياي meel dheer gaarsi videogan si walaalo badan uga faa'iideystaan ilaaj naftaada adiga ilaajin kara ana kaliya waxaan ka caawin karnaa waxaad isaga ilaajin leedahay inaan ku sheegno insha Allah ta'ala salaamullah